qoyska reer cabdi buraale oo ka mid ah qoysaska faca weyn ee magaalada berbera wakhtiga dheer deganaa ayaa ka cawday maayirka magaalada berbera cabdishakuur cidiin inuu ka qaadayo dhul ay lahaayeen, kaasi oo awood dowladeed u sheeganaya. Sida ay sheegeen qoyska reer cabdi buraale, waa kuwan iyagu arrintani ka hadlaya. Halkan aanu taagannahay waad aragtaan, gurigani waa gurigii cabdi buraale. Suburlogooyinkoodii iyo wuxuudii waa dhammaystiran yihiin. Waa guriga qadiimka ah ee berbera qof waliba uu sheegayo oo uu tilmaamayo uu ogyahay. Halkan waad aragtaan xagga xeebta dhul baa ahaa, dhulkii ahaa xoog ayaa waxa ay ku dhisteen iyada oo mas-uuliyadda ay leeyihiin lagu dhisay, oo si bareer ah oo awood sheegasho ah oo aada moodid waqtigii aynu kacsanayn ee aynu ismuquuninaynay ee ninba nin xabad uu ku dhufanayay ee ninba nin wixiisa uu xalaalaysanayay waxaa ku dhistay labada nin ee maantana xilalka qaar ay inooga hayaan jamhuuriyadda oo weliba haddii halkaa aan ku noqdo annagu waxa aanu nahay niman dhulbahanta ah, niman Yaxye Cabdallaa baanu nahay. Ina cidin maanta inay soo ifbaxdo inuu dhulka iyagii waraaqo sharci darro ah uu samaysto oo reer berbera oo dhan yacni ma garanaysaa uu ka dulboodo, oo annaga oo nool dhulka iyagii uu guryo ka dul taagto oo uu ka dhisto oo ay taa tahay oo ninka labaad ee ay sheerka ku yihiin waxa weeye ninka la yidhaahdo Cabdiwahaab aw Caqli. Cabdiwahaab aw Caqli waa laba nin oo ilmaadeera. Marka aynu xaggan kale aynu u rogrogayno in madaxweynihii hore ee Maxamed Axmed Siilaanyo xafidahullah uu bixiyey bogcadda, dee madaxweyne qaran iyo bogcad buu bixiyey. Waxaan u malaynayaa dee bal waa turjumi doontaan baan u malaynayaa madax iyo muwaadinba. Haddii aanu aragnay oo aanu marwadii koowaad ee Aamina Waris aanu aragnay, dhiigga ayaa ku kici gaadhay, lukuma lihin bay tidhi. Waanaan bixin, sharci baanaanu lahayn inaanu bixinno. Waanu naqaanaa bogcadda, jiiraan baanu nahay, deris baanu nahay. Iyagaa ka jawaabi doona reer Soomaaliland oo dhanina way arki doontaa. Xaqdaraa oo dhacay oo ay sameeyeen maamulkan berberaha xilka haya hadda oo maayarku uu ka kow yahay, isaga oo sifas bilaa sharciga ku boobaya una boobaya usradda uu isagu ka dhashay ee qoyskiisa, waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay beesha halkan ka hadlaysay ee dhulbaantee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isaga madaxweynihii dalka, isaga ah ka ummadda kala hagaya, annagu maamulkan berbera ka taliya ilaa iyo ka maxkamadda waanu tagnay. Isaguna wuxuu galay hiil cadaana oo uu galay cidda uu isagu ka soo jeedo. Maadaama ay taasi dhacday, meel kale oo loo dhaqaaqi karaa ma jiro. Dadku waa beelo waxay qaybsaday oo ku kulmay inay wax wada dhistaan. Waxooda dhisadkii ma aha in la isdulmo oo la yidhaahdo ninka dhulbahanta ee berbera jooga guriga kule waa laga qaadayaa oo waxa ka qaadaya beel. Taasi wax caqliga ka weyn bay noqonaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaanu uga fadhinaa isaga oo madaxweynaha iyagii ah, kuwana boobaya ee na dhacayana isagu uu xilka u dhiibtay, inuu arintaas baanu ka codsanaynaa inuu dhulkayagaas noo baneeyo oo nimankaa la soo hadlo. Haddii taa la waayo dee hadhowba yaan la iseersanin. Cabdi buraale aadan guryahaas waxa weeye anagu sharci baanu u haysanaa. Waa guryo qadiimiya 360-kii ayaa la bixiyey, sharcigooduna waa kuwa Muuse Biixi Cabdi. Waanana dhacay xaqdarra nalagu sameeyey, annaga badda cid nagama xigin. Guri baa laga dhisay baddii Aamina Waris gurigeed iyo Maxamed Axmed Siilaanyo gurigiisa intiis waa u dhisan tahay. Annaga taayadii dulmi waa lagu qaaday. Waxaa dulmi ku qaaday waxa weeye maayarka berbera iyo ninay ilmaadeer yihiin baa guri ka dhistay. Taasina ma jirto, in la isdhaco maaha.
meesha waxa weeye waa la dhacay anaga een dhulka iyaguna waxa weeye waa qadiimi een Cabdi Buraale ilaayo Allah uu naxariisto wuxuu ahaa kastanka berberu haysan jiray ilaa 36kii nin wadanka u soo halgamay buu ahaa marka waxaanu ka codsanina oo xukuumadda ka codsanina Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka codsanina sharciga aanu ku soo eeran meel kasta waanu tagnay hawlaha guud waanu tagnay meel walba uu naga daba galay Cabdi Shakuur Cabdi meel walba uu naga daba galay mid walba uu la hadlay maxkamadda aanu tagnay uu la hadlay maxkamadda uu naga daba galay markii horeba idinka xaq u lehay yiraahdeen reer berbere waa kuwa wada cadeynayaan annaga xaq u leh meesha annaga xaq u leh waana la dulmiyay badda cid inagama xigi karo sidaa aamina waris u dhisatay oo kale oo ugu dhisan yahay baan annaguna xaq u leena Xamse Jaamac Xuseen Xamse Woowo Star TV.